warintii anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa war saxaafadeed ku saabsan arrimaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Sida aad la socotaan, xiriirka Soomaalida kubadda cagtu wuxuu leeyahay dastuur ka diiwaan gashan ayna aqbaleen hay-adaha FIFA iyo CAF. Sidoo kale, xiriirka Soomaalida kubadda cagtu wuxuu leeyahay shirweyne ama kongres isugu jira naadiyada, kooxaha iyo ururada kubadda cag ee dalka ka jira. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu kaloo leeyahay nidaam howlihiis ay ku socdaan oo waafaqsan dastuurka xiriirka Soomaalida kubadda cagta, kaasoo ay ku qeexan yihiin dastuurkaas ay ku qeexan yihiin nidaamka shirarka iyo nidaamka shirweyneyaasha. Hadday noqon lahayd shirarka guddiga fulinta, hadday noqon lahayd shirarka shirweynaha, intaba ay ku qeexan tahay. Maantay oo ay bishu tahay 20-ka bisha January sanadka 2022, waxaan ka aragnay baraha bulshada shirweyne ay qabteen dad ka mid a xiriirka Soomaalida kubadda cagta, ayna ugu yeeraan shirweyne aan caadi ahayn, shirweyne aan caadi ahayn ugu yeereen, kaasoo qaabka ay u qabteen iyo sifaha ay u mareen iyo waddada loo maray ay kulligood baalmarsan yihiin xeerka xiriirka kubadda cagta Soomaalida baalmarsan yihiin. Marka la qabanayo shirweyne caadi ama midkaan caadi ahayn, waxay ku qoran tahay xeerka kubadda cagta ku qoran tahay, wuxuu leeyahay waqti la abaabulo, wuxuu leeyahay qoraallo lagu wargeliyo shirweynaheena, xubnaha shirweynaha lagu wargeliyo, wuxuu leeyahay waqti la sugo, wuxuu leeyahay qoraallo lagu wargelinayo maxaa la yihahdaa hay-adda FIFA iyo CAF, wuxuu leeyahay inay kasoo wada qayb galaan dhammaan shirweynaha oo dhan inay kasoo wada qayb galaan. Intaasba looma marin. Waxaa la abaabulay shirweyne aan caadi ahayn oo sidiisaba u muuqda ahna, maadaama uu wixii xeerka iyo dastuurka uusan waafaqsanayn, wuxuu noqonayaa nidaam fawdo ah oo kubadda cagta dalka sii gelinaya mugdi, sii gelinaya bahda kubadda cagtana ay u tahay nasiib darro in la abaabulo shirweyne aan sharci ahayn. Aad ayaan micnaha uga tacsiyeynayaa, ugana rabaa inaan u sheego bulshada bahda kubadda cagta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay sifahaas ay sharci darro tahay. Aadna aan uga xunnahay in xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo soo jiray muddo aada u dheer, laga soo bilaabo 1991 ilaa yowmina hadda jiray, maanta in uu annagoo joogna sanadka 2022 in lagu hoggaamiyo waddo mugdi ah oo sharci darro ah, waxaan aada uga xunnahay. Sidoo kale, waxaa jiray sida aad la socotaan dadaallo ay waday wasaaradda dhalinyarada sportiga, ay la kulmeen guddiga fulinta qaybihiisa kala duwan, wasiirkuna uu soo saaray qoraal uu macnaha ku tilmaamayo, laguna wargeliyey in si khilaafaadka u dhammaadaan la qabto shirweyne loo wada dhan yahay. Ma dhicin shirweyne loo wada dhan yahay, waxaa dhacay shirweyne kala qaybsan oo kooxihii inta badan ay ka maqan yihiin sida ku cad baraha bulshada. Waxaan aaminsanayn in wasaaradda dhalinyarada sportigu sida ay marka hore ugu jirtay
qaabka xallinta khilaafaadka oo ahaa in labada qayboodba ay isku yimaadaan shirweyne caadina la abaabulo, dhammaan ay inta khuseysa goobjoog ka noqoto ayuu ahaa qoraalka wasiirku. Laakiin sidaas uma dhicin, waana ka xunnahay in wasaaraddiina macnaha barnaamijkaas sidii waha aysa u dhicin. Waxaan aaminsannaa inay wasaaraddu la socoto, waxaana rajaynaynaa inay wasaaraddu dhexdhexaad ka ahaato arrimaha kubadda cagta. Ayaan ka rajaynaynaa wasiirka iyo wasaaraddaba. Arrinkaasna waxaan leeyahay wasiirku wuu arki doonaa, waxaana laga sugayaa kolleyba baada kubadda cagta jawaab ayay ka rabtaa sida ay u dhaceen. Intaas kadib, khilaafaadkan wuxuu abuurmay xilliyo oo sanadkii lasoo dhaafay ah. Waxyaaba aan maanta saxaabada inaan la xus aan raban waxaa ka mid ah in xiriir kubadda cagta intaas soo jiray laga dacweeyo maxkamadda sportiga adduunka, uuna ka dacweeyo qof xubin ka ah guddiga fulinta Soomaaliyeed asagoo dacweynaya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, kuna dacweeyey micnaha in kooxaha jira 15-ka ah in aysan kubadda cagta inay hogaamiyaan ama ay naadiyaal jira ay yihiin inaysan naadiyaal jir ahayn. Waxaan aada ugu xumaanay noqotay ku dacweeyey in sportiga xeerkiisi intaas aan ku soo soconay inuu ku tilmaamo wax kama jiraan, inuu ku tilmaamo in kubaddii cagta oo horumar ku tallaabsanaysay uu ku tilmaamo in ay bahd oo dhan ee kubadda cagta ayba ku sifaysan yihiin bah musuq maasuq ay ku sifaysan yihiin. Xubintaasna waa nin la yiraahdo Cabdi Cismaan Damey oo maxkamadda sporti u gudbiyey qoraalkan oo ay saxaafadda aan la wadaagi doono, asagoo dacwadaas gudbiyey 14-kii Juun sanadka 2021. Nasiib wanaag, xiriir Soomaaliya kubadda cagta marka uu dacwadaas ka fidiyey, xiriir kubadda cagta lawyer u qabsaday, dacwadaasna way socotay. Waxaana nasiib wanaag ah in dacwadaas lagu soo laalay, isla markaasna maxkamaddii ay dacwadaas ay soo kansashay ama ay wax kama jiraan ku tilmaantay. Aadna ay ugu xumaadeen xubin ka mid a guddiga fulinta in uu dacweeyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo dhan. Maxkamadduna ay raacday dariiq saxa, dacwadaasna lagu kansalay. Waxay ka mid tahay dacwadaas uu bilaabay ninkaas dhibaatooyinka maanta taagan oo lagu kala qeybiyey maanta kongareskeena kubadda cagta lagu kala qeybiyey. Maantana uu ka shaqeeyey in ay laba u kala jabaan kubadda cagta shirweynihiisii iyo guddigiisii fulinta. Kongareska kulli tallaabo ka qaadi doonaa. Waxaa sidoo kale mudan in la xuso marka qof ka tirsan hay-adda uu maxkamad ka dacweynayo hay-addii oo dhan, waxay ku tusaysaa qofkaas inuu iska fiirsan jiritaanka hay-adda, waqtiga ay soo shaqaysay, iyo nidaamka ay ku shaqaynayso. Laakiin uu ka door biday sidii hay-addaas dib u dhac ugu dhici lahaa, loona gaarsiin lahaa in ay noqoto hay-ad hore u socotay in dib loo dhigo, iyadoo ujeeddada uu kalaa ay tahay in kubadda cagtu ay dibna u noqoto ayna gaarto meel aysan ka soo kabsan karin muddo. Laakiin Ilaahay ma dhihin, si kale ayaan isku bedeli doontaa oo sidaas ka wanaagsan. Kolleyna inaan baada kubadda cagta la wadaagno dhibaatooyinkan uu geystay Cabdi Cismaan Damey, runtii waa wax sportiga ku cusub, wax sportiga ku cusub waaye. Baada kubadda cagtuna ay wada ogtahay, kongareskuna kulleyba ay waqti macnaha ay u qabsan doonaan insha allahu go-aanka gaaridiisa. Intaas kadib waxaa jira iyaduna eedeymo uu asagu diyaariyey
وعيون هل كان كو قرن وكنت الماما يو قدي فرنتا وأني أنا قدامي أو أهي إن أي مسوق مسويهين إن أي كوحاها ماشي جرنا أيهين كو أن كبد عقد إنك شغينا أن أستاهلين إنو هل كان كنت الماما يو إن قدوميها ومعناها جبيه حرر أسوان عدينين سببها وتلمامها تاسنا وحال ربا مركي بناء ينقفك وقال إذن كرا شرعي أنها قبا دستور كأنها قبا إنس إذن كرا سيفا شرعي أن لسكو إذن لنا صهر ديغو قد ديغو فلنتا لنا صهر ديغو كونغرس نلام كان لنا كاسواي أيضاً جري مركي إن قد ديغو فلنتا على صهر ديغو كونغرس أنا صهر ديغو ayaa la wadaagay hay'adda FIFA ee aan ka tirsanahay qoraalkan dib ayay igu soo direen waana helnay FIFA maanta waxay ka aaminsan tahay qoraalkaas inuu yahay qoraal aan waafaqsanayn xeerka kubadda cagta kuna soo celiyeen kongreskeena inay go'aan ka qaataan go'aanna way ka qaadan doonaan haddii Ilaahay raado intaas kadib xeerka kubadda cagta la socotaan waxaan wadnaa oo mar walba u taaganahay horumarinta kubadda cagta dalka gudihiisa iyo dibadiisa waxa la socotiin qaramada u dambeeyay ee 2019kii iyo 2020kii meelaha aan soo gaarnay inaan ka shaqeynay in ciyaartoy Soomaaliyeed ee professionalka dalka dibadiis ku nool inaan fursad u siino inay ciyaaraha ka qayb galaan ayadoo fursadaas ay siiyeen Hirikson kubadda cagta ciyaaran ay dheeleen aad la socotaan ciyaarahaas oo ay aad la socotaan isee reebka World Cup-ka meeshan soo gaarnay tii qadarna ma aan badin aydan laakiin aan dadweynuhu ka marqaati kaceen in ciyaartoydaas ay wax ka bedeleen maxaa la yiraahdaa in horumarka kubadda cagta in wax ka bedeleen weli waxaan ka shaqeynaynaa saaxadda la socotaan in weli ciyaartoyda kale ay ayagoon u qalma gudaha iyo dibaddaba inay ka qayb galaan ciyaaraha qaranka ee nagu soo foole ee dhici doona bisha Maarso lana ciyaari doono waddanka Eswatini haddii Ilaahay raado ciyaarahaas oo hadda diyaar garowgeeda ku jirno diyaar garowgaas aan ugu jirnana waxaan rabaa inaan baada kubadda cagta iyo saxaafaddaba aan soo bandhigo anigoo ku hadlaya magaca Hirikson kubadda cagta inaan maanta halkan ka sheegay in qarankeena kubadda cagta insha Allah ta'ala diyaar garow xoog leh aan gelinayno ciyaartoyda dibadda iyo kuwa gudahana inta u qalanta ay ka qayb gali doonaan ciyaaraha qaranka ee nagu soo foole ciyaarahaas oo ah isla reebka tartanka qaaradaha ee 2023 lagu qaban doono dalka Ivory Coast kaas oo aan jecelnahay in homekeena uu noo noqdo haddii alla idmo dalka Ethiopia sababtuna ay tahay in garoomada CAF standardka ah lagu isticmaalo waxaan horey u isticmaali jirnay dalka walaalaanaha ee Djibouti hadda waxaa timid shuruudo garoomada ku xiran saa daraaddeed isla daris kale waddan ah inaan isticmaalno ayaan go'aansanay dalka Ethiopia haddii alla idmo halkaas oo aan ciyaartoyday insha Allah ta'ala aan ku gudan doono ciyaaraheena iyo tababarkeena diilad waxa kaloo mudan inaan saxaafadda la wadaago in qaranka haddii Ilaahay raado aan u sameynay macalinkaas oo u dhashay dalka Brazil iyo waxa kaloo miiska noo saaran macalin kaleeto oo asaguna u dhashay dalka Jarmalka labaas macalin miiska noo saaran haddii Ilaahay raado mid ka mid ah ayaan magacaabi doonaa Wigan haddii Ilaahay raado ku jirno kuwaas mid ka mid ah oo noo laylin doono qarankeena kubadda cagta insha Allah ta'ala waana midda keliya ee naloo doortay aan u taaganahay ee ah in aan ka shaqeyno horumarka kubadda cagta uu qaranka u horeeyo waxaan sidoo kale dowladda la wadaagaynaa iyo wasaaraddaba inay gacan nagu siiyaan horumarinta kubadda cagta
iyo qarankaba inay gacan ugu siiyaan maadaama oo aan hayno howl qaran waan rajaynaynaa inay qayb nagala qaataan. Macallimiinta qaranka labadaas nina miiska noo saaran, mid ka mid a wiigan ayaan ku dhawaaqi doonaa insha allah, ama wuxuu noqon doonaa macalinka Brazilka ah ama kan Jarmalka ah, labadaas midna noqon doonaa haddii aleedmo, annagoo la wadaagayna guddiga fulinta xiriirsoon kubadda cagta. Laakiin insha allah tacaala wiigan gudihiisa macalin qaran ayaan ku dhawaaqaynaa biidni illahi tacaala. Ciyaarteen homkan waxaan ku ciyaari doonaa dalka Ethiopia, qarankuna haddaba shaqadiisa way socotaa, isku aruurinta ciyaartooyda iyaduna way socotaa. Waxaana arrinkaas aan rajaynaynaa bisha hadda soo socota ee dhalanaysa beri ee February inaan ayadana soo bandhigi doono qaranka iyo diyaargarowgiisa iyo qaabkiisa insha allahu tacaala. Laakiin ciyaaruhu waxay ku aadan yihiin 21-ka ilaa iyo inta u dhexaysa 28-ka Maarso ayaa labada kulanba la dheeri doonaa, midda homeka ah iyo midda aan ku ciyaari doono Eswatini, intaasay u dhexaysaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan shir saxaafadeedkan la wadaago baahda kubadda cagta oo dhan. Kubadda cagta waxay u baahan tahay horumarin, kubadda cagta waxay u baahan tahay xasilooni, kubadda cagta waxay u baahan tahay in la xaq dhowro xeerka ay ku dhisan tahay, kubadda cagta waxay u baahan tahay in la xaq dhowro shirweynaha iyo xubnaha xubinta ka ah xiriirsoon kubadda cagta. Kubadda cagta waxay u baahan tahay in dalkeenna maadaama uu dhibaatooyin badan soo maray, maanta aan kubadda cagta iftiinkii la fiirsanayay ay tahay inaan loo horseedin mugdi kaleeto iyo dhibaato kale aan loo horseedin. Kolleyba dadka u horseeday shirweynaha tilaabo ka qaadi doona insha allah. Laakiin baahda kubadda cagta waxaan aada ugu xumahay in ay maanta usoo yeerto in shirweyne sharci daraar la qabto lagu kala qaybinayo xiriirsoon kubadda cagta, waxaan aada ugu xunahay waaye. Laakiin aan rajaynayno in dhowaan laga baxo haddii aan leebin. Baada kubadda cagta waxaan kaloo rabaa inaan la wadaagno in muddadii khilaafka uu jiray ay dad samadoonna ah oo macnaha ii sheeg sportiga waqti badan ku jiray ay ku dhex jireen dhexdhexaadin, meel fiican maraysay, meel fiican soo gaartay, taas ay wasaaraduna ka warqabtay, dad kale oo kubadda cagtuna ay ka warqabeen, oo dhammaantood ah dadkii ciyaaraha horay ugu soo jiri jiray. Waxaa kulligood yacni waxay la yaabla ku ah in iyadoo hawshaas socotay laga dhinac furo sida hadda tilmaamay waxyaabaha sifaha sharciga aan ku dhisnayn xeerkana baalmarsan. Waddankeenna kolleyba waa waddan xubinka ah FIFA. Qabaar kasta oo waddankan ka dhacana wuu gaarayaa, wuxuuna ku xalismi doonaa mar walba wax kasta oo dhaca, sida xeerarka kan haysano iyo kan qaaradda Afrika iyo midka FIFA ayuu ku xalismi doonaa. Dadweynaha waxaan rabaa inaan ugu gabagabeeyo, annagu waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno horumar kubadda cagta. Qaab kasta oo loo jiidjiidaba horumar kubadda cagta aan u taagannahay. Qarankeenna oo shaqeeya, ciyaarahaas oon ka qayb galno ayaan u taagannahay. Waxyaabaha kale dhacayana xalkooda asaguna uu si degdeg ku imaan doonaa. Waxaaba dadweynahaysa niyad jabinin, waxyaabaha sifadarada sharciga lagu galay ayadana waa laga gudbaa haddii aan leedno. Waxaan dhammaan rabaa inaan baada kubadda cagta Soomaaliyeed kuwa gudaha jooga kuwa dibaddaba la wadaago in moralkiina aa kor u qaadaan, xiriir kubadda cagtuna uu mar kale sidii aad ku arki jirteen iyo si ku qorxoonba aad ku arki doontaan. Waa mahadsantihiin.